shirka qamisliga ee golaha wasiirada dawladda koonfur galbeed Soomaaliya oo geeku ku dhii ninka madaxtooyada dawladda koonfur galbeed Soomaaliya yame bashar gudoomiyay ku sameeyay madaxweynaga ahna wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dawladda koonfur galbeed Hassan Hussein Mohamed Hassan Eelay markii kulanku saha dhamaaday ee meeba saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dawladda koonfur galbeed Soomaaliya ugaas Hassan Cabdi Maxamed keenni wuxuu ahaa guud ahaan inaan niraahno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geeridu waa xaq cid walbana waa dhimanaysa Allah u naxristo wasiir Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo shalay toole isaga iyo xildhibaan kale ee reer Hirshabeelle ay miina kula kacday degmada Afgooye iyo degmada Walaweyn inta u dhaxayso waxaan leenahay guud ahaan dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay tacsi guud u diraysaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed Soomaaliya xildhibaanada iyo golaha wasiirada uu ka tirsanaa wasiirku inta dhibaato Allah u naxristo kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo jannatul firdowsana Allah geeyo su'aalahana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u fududeeyo talabaad waxaan si guud tacsi ugu diraynaa qoyskii qaraabadii iyo eheladii uu ka soo jeeday wasiirka iyo xildhibaanka kaloo la dhintayba samir iyo iimaan Allah ka siiyo guud ahaanba wasiir Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin dowladnimada aad u jeclaa afgaabnaa jiritaanka iyo dowladda koonfur galbeed Soomaaliyana dhismaheedii door muhiima ka soo qaatay iimaankiisana uu taab ahaa islaamnimadana ku fiicnaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxristo ta kale cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha inay wasiir Cabdiqaadir kaliya ay dileen waxay gumaadeen dad badan oo waxtar u lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay gumaadeen arday badan oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u lahaan lahayd waxay gumaadeen dad badan oo dawladda ka tirsan iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba marnaba nama moral jibinayso ummadda Soomaaliyeed gacanna inay cadowga kula dagaalamaan shabaab iyo kuwa nabadiidka ay kula dagaalamaan gacanna ay dowladnimadooda iyo qarinimadooda ku raadiyaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaanba wasiiradii iyo xildhibaankii iyo saraakiishii kale la socotay ee dhalinyaradii ciidanka ahayd oo halkaa ku dhimatay guud ahaanba inuu Ilaahay u naxriisto waxaana rajaynaynaa biidnillaahi tacaala inaanay marnaba moralkeenna aysan taabanin waxyaabaha nibankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee rabo in qaranimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la helo aanan ogoleyn dalkana rabo inay ummadda Soomaaliyeed ka baabiyaan yuhuudiya nasaarana ay ku beeraan taa ummadda Soomaaliyeedna waa diiday gurigii dumana waa gurigii dumiyaana waa dhisanayna qofkay dilaana hooyo noo dhalaysan haysana gacanna qoriga ku qaadanayna gacanna qaranimadeena iyo dowladnimadeena jiritaankeena si ummadda Soomaaliyeed ay ula jaanqaado dadyooga caalamka ku nool iyo dowladaha dariska intaba waxay ka soo horjeedaan waxa weeye qaliir kala ahaan ku mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ku tirsan dowladda koonfur galbeed iyo meeba shacabka Soomaaliyeed iyo tacsiin ku direena geeridiiga kooti dhaan la xariisa wasiirada dawladda wasaaradda amniga gudaha ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya marxuum Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf kureed markii geenimadii shalay qarax muuna kala kati intan dhaxayta Walaweyn iyo Afgooye waxaan rabaa inaan halkan tacsiin tiiraanyo leh aan ugu diro Allah u dhaxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Koonfur Galbeed meel kasto ay joogaan gaar ahaan fiimilki iyo qaraawadii asxaabti uu ka tagay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaanay Baraf inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xaqiiqdii geeri naxtin la waaye oo saameyn weyn ugu yeeshatay dhammaan Koonfur Galbeed dareen gaar ah ay ku abuurtay Ilaahay u raxmado qabrigiisa waa sa Allah noo ugu dhigo reerku uu ka tagana intuu ka tagan reer imagaa Allah ugu dhigo anaga waa u duceyneena Ilaahay idinkiis wax kale u qaban karno male geerida xaq waaye markii Ilaahay ugu diraya walaalkeen wasiir Baraf wasiir dawlihi abniga ee koonfur galbeed geeridii naxdinta lahayd ku timid shalay ayaa ugu tacsiyeynayna dhamaan eheladiisa iyo dhammaan dawladda koonfur galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan ugu tacsiyeynaynaa Ilaahay subxaan qaadir wa tacaala jannadi firdowsa Allah ka waraabiyo anagana gadaashisa Allah nama fasahaadiyo wax kasta way dhacaan kan aan dhiman waa Alleh isagoo shaqadiisa gudanaayo si fiican waajibaad isku dhaxay arintan yame bakooyase xil magaalnimadii shalay haytii usuk geeriyoodii wasiirada dawladda wasaaradda amniga gudaha ee dawladda koonfur galbeed intan dhaxayta Walaweyn iyo Afgooye indhi Cali Cismaan telefishinka caalamiga koonfur galbeed baladka Baydhabo